lacagtan gacanta ku hayo waa lacagta shilinka Soomaaliga ee 1000 shilin loo yaqaan 1000 shilinka Soomaaliga ayaa ah lacagta hadda laga isticmaalo dalkeena oo aan wax sarif lahayn balse dalkeena ayaa soo maray marxalado kala duwan oo loo isticmaalay lacag kala duwan waxa gacanta ku haya lacagii warqadaha ahaa ee dalkeena laga isticmaalo jiray ee ugu yartahay 5 shilin 5 shilin waxa laga yaaba aniga iyo qaar kale oo badan oo jiilka cusub ah in aynaan ku soo gaarin balse aan ku soo gaarnay 1000 shilin iyo 500 ee laga isticmaali jiray dalkeena ee lacagtan aynu leenahay maanta dhalinyarada maanta barnaamijkan arkaysa marka laga reebo dad yar oo dadka waaweyn ah ee waxay yaqaanaan oo kaliya 1000 shilin lacag Soomaali maanta hadii la weydiyo 1000 shilin ayay yaqaanaan halka dollar iyo hadii la weydiyo lacag kale oo adduunyadu ay leedahay ay garan karaan ee hadii aan dib u laabto marka lacagta Soomaalidu ay lahayd ee lacagtu waxaan u kala qaybinaynaa qaybtii biraha ahayd kumiga iyo taanada iyo shilinka iyo nus shilinka iyo kuwaas oo biraha ahaa oo ilaa 1 shilin laga soo gaaro waxay ahaayeen biro oo shilimaad ayay ahaayeen waxaan rabnaa halkan galabta inaan ku sharaxno lacagta Soomaalida ee warqadaha ah halkee bay ka bilaabanaysay lacagta warqadaha ee Soomaalida ee maanta aynu 1000 shilin ka naqaano 1000 shilin waa runtii waa 1000 meelood oo min 1 shilin oo la isku xiriiray waa wax aad u badan laga yaabo qofka dhalinyaradii hadii fasir la yiraahdo oo arintaas sharax inay ku adkaato 1000 shilin wuxuu u dhigmaa 1000 meelood oo min 1 shilin ah maxaa ku horeeyay marka 1000 meelood oo min 1 shilin ah markii hal xabba laga dhigay waa lambar ama tiro weyn oo la isku xiray waxaa ku horeeyay in la yaryareeyay lacagta shilin shilinka kasoo bilaabanaysay ee biraha ahayd ayaa markii ugu horeysay warqada waxaa la sameeyay 5 shilin oo isku xiray tan waxaa la yiraahdaa 5 shilin waatana waxaas yar ee intaa la eegay waxaan waxaa ku xigta tiro 10 ah 10 shilin waata lacagta Soomaalida ee 10 shilin loo oran jiray bangiga dhexe Soomaaliya ayaa iyadana ku saxiixan waxaa ku xiga 10 shilin 20 shilin gini baa la yiraahdaa sidoo kale ee dadka qaar u yaqaanaan waatan iyadana goobo taariikhi ayaa ku xardhan haddii aad dhinacan ka eegto dhinacan haddaad ka eegtana xoolihii iyo xayawaanadii dalka joogay ee maaragtay qiimaha badnaa ayaa ku xardhan sidoo kale 20 shilin maxaa ku xigay marka lacagta Soomaalida waxaa ku xigtay 10 shilin waatan 10 shilin ee guduudnaa haddii la eego waatan day wax soo saarka dalka iyo khayraadka iyo dhinaca wax ka muuqanaya dhinacan xoolihii iyo geedihii iyo maaragtay wax ka muuqanaya dhammaan waxaa lagu xardhay lacagta waxyaabaha taariikhiga dalka ee muhiimka u ah ayaa maaragtay ku wada xardhan lacagtan oo kale mar hore ugu dambeysay oo lacagahan yaryar 5 shilin iyo 10 shilin iyo waqti hore lacag sideedaba soomaalidu waxay tiraahdaa xooluhu aabo mooye adeer male ayay tiraa waatan xaawataako ayaa dhinacan maaragtay ayaa kaga qoran taallada waa la garanayaa xaawataako laakiin dhinaca kale waxaa lagu maamuusay in lacagta soomaalida lagu dhejiyo gabadha xaawataako haddii dhinacan kale aan ka eegnana dee wax soo saarka iyo shaqaalaha iyo dadka maaragtay wax soo saarka bulshada soomaaliyeed ka shaqeynaya dhinaca kalena waa ka muuqataa 100 shilin waxaa ku xigay 500 oo shilin waa 100 shilin 100 buu ahaa 5 xabo oo tan oo kale ah ayaa maaragtay 500 shilin isku noqotay marka tan waxaan u maleynayaa dad badan way soo gaareen oo way garan karaan 500 shilin waxaa ugu dambeeyay lacagta Soomaalida ilaa maantana shaqeynaya 1000 shilin innaga dhan waxaan noqonay 1000 shilin la fil dadkeena da'yarteena iyo bulshadeena waxay aad u garanaysaa maanta 1000 shilin 1000 shilinna waa kaas isaga ayaa ugu dambeeyay waa ayay ayuu noqday awoowe ayuu noqday 1000 shilin ayaa maaragtay lacagtii dalka ayaa ugu dambeeyay tan dad badan way garanayaan ilaa maanta waa la isticmaalayaa waa lacagta kaliya aan haysano lacagtan hadday jeexan tahay ganacsadaha ama qofka macmiilka ah ee lacagta gacanta ku haya muwaadinka bangigu geeya waa loo soo bedelaa lacagta lacag fiican ayaa la siiyaa ganacsadahana inuu qaato ku qasmay hadday meel ka jeexanto waa loo soo bedelayaa laakiin lacagta dalka in la diido marnaba waa khalad mararka qaar waxaa dhici jirtay in lacagaha la diido oo dadka qaar diidaan mararka qaar khalkhal u abuurmo waa la daba socon jiray lacagta dalka suu qofka u diidi karaa halka maanta laga yaabo qofka inuu gobollo dhan iska diidi karaan oo ayna 1000 shilin xitaa oo ugu dambeeyay ayna rabin gobollada qaar oo soomaalida maanta lagama isticmaalo xitaa 1000 shilin soomaaliya lagama isticmaalo